بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت اي اسوقناتي اما اي كواجبتي اني رديان سلام تاس سلام دباداد وحانو قادنا انا بوغي براكتس ان بروغرس عشر كيسي سيديدات عوان كيسو اها the best and the worst وانيقو ادن اه ايدن له كفا ايديسي هبون the best and the worst. Two Sundries has the most beautiful garden in our town. Nearly everybody enters for the nicest garden competition each year, but Ju wins every time. Bill Frith's garden is larger than Ju's. Bill works harder than Ju and grows more flowers and vegetables. But Ju's garden is more interesting. He has made neat paths and has built a wooden bridge over a pool. I like gardens too, but I do not like headwear. Every day, every year, I enter for the garden competition too, and I always win a little prize for the worst garden in the town. The worst waxa weeye ugu xun, and the best ugu wanaagsan weeye ugu fiican. And the worst, uguna xun. Waxana ay ka timaaday comparison adjective, scale adjective, weeye. Waxana weeye, best waxay ka timaaday good, wanaagsan weeye. Waxay soo martay better, ka wanaagsan. Waxay sii martay best, waa good, better, best. Worstana waxay ka timaaday worse, xun. Worst. Ugu xun. Marka sidaasi la soco. The best and the worst. Ugu wanaagsan uguna xun weeye. Sidaan horeba u sheegay, casharkan wuxuu ka sheekeynayaa comparison adjective. Comparison adjective-ka waxa weeye waa midka. Comparison macnihiisu waa isbarbardhig. Waa sifada tilmaamaysa isbarbardhigga sida ay u kala sarreyn karto. Ju Sundries waa qof magac uu leeyahay weeye. Ju Sundries, ninka la leeyahay Ju Sundries, haas wuxuu leeyahay the most beautiful garden, beerta ugu quruxda badan ayuu leeyahay. Garden, beer way, beautiful, baad garanaysaan, macnihi qurux badan way, most beautifulna waxa way ugu quruxda badan. Ugu quruxda badan waxaa ka dhigaysa most. Ju Sundries, ninka la leeyahay. Haas waxa uu leeyahay the most beautiful garden. Beerta beer ugu qurux badan buu leeyahay. Xagee buu ku leeyahay? In waxa uu ku leeyahay gudaha our town. Magaaladeena gudaheeda ayuu ku leeyahay. Nearly. Dhawaanba. Everybody. Qof kasta ayaa. Interest. Gala. For. U gala. Dhawaan qof walba ayaa u gala. Muxuu u gala? The nicest garden competition. Tartan beereedka kan ugu fiican ayaa qof walba uu galaa. Nicest waxa weeye ugu fiican weeye. Waxa ay ka timaadaa nice. Nice wanaagsan. Nicer ka wanaagsan. Nicest ugu wanaagsan waa comparison adjective. Dadka naxwaha danaynayaan u sheegaya aniga. Nearly everybody, dhawaan qof walba ayaana beerta interest for wuxuu u galaa. The nicest garden competition. Tartan beereedka kan ugu wanaagsan. Competition macnihiisu waa tartan ama baratan weeye af Soomaaliga. Tartan iyo baratamid waa isku mid. Baratan, baratamid waa ficil baratan weeye. Competition na waxa weeye mar waa tartan af Soomaaliga, marna waa baratan. Marka midkaad doonta qaado af Soomaaliga adaa iska leh. Ilaa afkaaga hodan ku ah. Nearly dhawaanada tan everybody qof walba ayaaba. Interest wuxuu galaa for the nicest garden competition. Beer, tartan beereedka kan ugu wanaagsan qof walba ayuu u galaa each year sanad walba. But laakiinse, Ju wins. Ju ayaa guuleysta every time. Mar walba Ju ayaa guuleysta. Qof walba wuu la tartamayaa, laakiin Ju ayaa guuleysanaya wey. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu beer fiican la yimaado uu ku tartamo, haddana Ju ayaa guuleysta si kastoo loola tartamo ayaa la leeyahay. Bill Frith's garden
بيرتا بالفريث فريثيس أبسترف كما ركتا كرسارن يا إستا لحان شوي وحي سوي ما وحي ذا بالفريثيس قادن بيرتا بالفريث وقفك لإساقنا بيرتيسو ولا تلماميو إسو حي تاي لارتر دن بالفريثيس قادن بيرتا بالفريث أيا إس لارتر دن وحا أيكا بلارن تهي جوز تنجو وركان أنكو فهمسيو وحي لقويري جو ساندرس نينك للاي هاي وحاو أولاي هاي بير تبير اوكو قروح بادن لو أن قف والباوحو اوكالا ترتم بيريتك كان اوكو ناكسن ساند والبا لكن قف والبا سوا ترتم جو ايه مر والبا قوليستا ليلي او بير تكو قوليستا تان اوكو ناكسن انو لاي هادنا وحاو لقويري لكن بالفريث نين ايليهين بير تيسا وا ايكب بلاران تهي بالقويري تان جو waxaad meesha ka aragtaa in juu beertiisu ay yar tahay laga beer weyn yahay haddana uu isagu guuleysto mar walba inkastoo laga beer weyn yahay isaga guuleysta naloo sheegaya Bilfrith is garden Berta Bilfrith is larger than wa ay ka ballaaran tahay juus juu tiisi bil ninka la leeyahay walks wa uu shaqeeya harder than si macnaheedu ka adag buu u shaqeeyaa horta large xagee ka timaaday aan ku noqdo comparisonkaas لارتر وعيكت لارتر وعيكت ما ده لارتر كت ما ده لارتر بلارن لارتر بلارن لارتر كب بلارن لارتشست أو جو بلارن بين قانون سامر بيل نيكل ليه هاي ورك سو شقية هادر دن سكا دن سكا أذك بو شقية مرك ورك سو شقية هادر سي أذك أو دن كا أذك بو شقية جو بيل نيكل ليه هاي wa u ka shaqe adag yahay juu ninka beeraha mar walba ku guuleysta oo beerta yar leh mar walba macnii waa u ka shaqe adag yahay way an grows isla markaana wuxuu ku beeraa more flowers beertiisa waxa uu ku beeraa ubaxyo fara badan buu ku beeraa an vegetables iyo qudrad fara badan ama qudaar fara badan ayuu ku beeraa waa bil ninka la leeyahay bad lakiise juice garden beerta juu ayaa haddana is more interesting aad xiiso u leh war ninkan uu dadaalay waa uu ka beer weyn yahay juu waa uu ka shaqo adag yahay qudrad fara badan iyo ubax fara badan buu beertiisa ku beeraa haddana ninkii juu ahaa ayaa beertiisii mar walba ay xiiso leedahay tan juu ayaa xiiso badan baa la leeyahay badlakiisa juus garden beerta juu ayaa is more interesting aad xiiso u leh hii ninkaasi isaga ah waa juu waa juu marka kan has made wuxuu u sameeyey baa lagu yiri niyad niyad waxa weeye qalqalooca waay baathis waa jidad kaadi dibi weeye niyad af soomaaliga qalqalooca baathis waa jidad jidad qalqalooca ayuu u sameeyey waa beertii gudaheedu ka sameynaya an has built wuxuuna u dhisay a wooden bridge wuxuu dhisay baa la yiri beerta uu ka dhisay a wooden bridge wooden waxa weeye alwaax weeye wood bay ka timaadaa bridge-na waxa weeye buundadii ama dalcadii marka wooden bridge dalcad alwaax ka samaysan ama buundo alwaax ka samaysan ayuu ama doon alwaax ka samaysan ayuu over wuxuu uga dul dhisay a pool baraag ama wasco buul waxa weeye baraag weeye ama wasco soomaaliga marka waxaan dhihi karnaa ninka kan muxuu sameeyey juu ah wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey niyad baathis marka baath hadda jid yaraan lahayna laakiin waa kinaalan ku macnaynayna af soomaaliga beeraha kinaalan leenahay dhoobey iyo beeralayda kinaal marka waxaan leen ama kanaal wuxuu u sameeyey kanaalo qalqalooca waa ilaan meel biyo ay maraan oo dhul ah waa kanaal un yes made wuxuu u sameeyey niyad baathis kanaalo ama kanaalo qalqalooca ayuu u sameeyey inkastoo kanaal nafsadiisu af shisheeye uu yahay af soomaaliga jid unbuu noqonayaa yes made wuxuu u sameeyey niyad baathis macnihii baholo yaryar oo qalqalooca ama kanaalo yaryar ayuu u sameeyey beertiisii aan has built wuxuuna u dhisay a wooden bridge
macnihii buundo alwaaxa ayuu ova wuxuu ka dul dhisay ebuul baraag korkeed. Qoraaga marka wuxuu leeyahay ilike anigu waan jeclahay buu yidhi gardenist beeraha sidaan oo kalaa anigu waan jeclahay but laakiinse I do not like laakiin anigu ma jecli buu yidhi hardwork shaqada adag ma jecli. Adduunka oo dhanaa sidaas qof shaqa adag jecel ma jiro, nin walba wuxuu doonayaa wax qurxoon lacag badan macnihi uusan daalin. I do not like anigu ma jecli buu yidhi hardwork shaqada adag ma jecli buu yidhi. Every year maalin kasta qofka qoraaga ah baa hadlaya hadda I enter anigu waan galaa buu yidhi for the garden competition tartan beereedka sidoo kalena tuu waan galaa tartanka beeraha dadkan ay ku tartamaan waan galaa buu yidhi an I anigu always had iyo goorna markaan galo tartanka beeraha sanad walba win waxaan ku guulaystaa a little prize abaalmarin yar baan ku guulaystaa little waa yar prize waa abaalmarin little prize abaalmarin yar baan for ugu guulaystaa buu yidhi the worst garden beerta beer ugu xun in the town ee magaalada ku taal wuxuu caddeeyey beerta ugu xun inuu isagu leeyahay marka sanad walba waan galaa buu yidhi ay anigu inter waan galaa buu yidhi every year sanad walba I enter anigu waan galaa the garden competition tartan beereedka waan galaa tuu sidoo kale an I always anigu had iyo goorna win waxaan ku guulaystaa a little prize abaalmarin yar ayaan ugu guulaystaa for the worst garden beerta beer ugu xun in the town magaalada ku taal the best and the worst ugu xun uguna wanaagsan. Joe Sanders ninka la leeyahay Joe Sanders haas waxa uu leeyahay the most beautiful garden beerta ugu qurxoon ayuu ku leeyahay in our town magaaladeenna niyali dhowaan everybody qof kasta ayaa interest for wuxuu u galaa the nicest garden competition tartan beereedka tan ugu wanaagsan ayaa qof walba u gala each year sanad walba but laakiinse Joe wins Joe ayaa guulaysta every time waqti kasta. Bill Frith's garden beerta Bill Frith is larger than waa mid ka ballaadhan Joe's beerta Joe bay ka ballaadhan tahay. Bill ninka la leeyahay works waa uu shaqeeyaa harder than waa mid ka shaqo adag Joe waa uu ka shaqo adag yahay and grows wuxuuna ku beeraa more flowers ubaxyo fara badan and vegetables iyo khudrad fara badan but laakiinse Joe's garden beerta Joe ayaa is more interesting aad xiiso u leh he has made ninka isaga wuxuu u sameeyey waa Joe ee neat paths kinaala qalqalooca ayuu u sameeyey beertiisa and has built wuxuuna dhisay a wooden bridge dalcad ama buundo alwaaxa ayuu ova wuxuu ka dul dhisay a buul waasko ama baraag dusheeda I like anigu waan jeclahay buu leeyahay qoraagu gardens too beeraha sidoo kale waan jeclahay but laakiinse I do not like anigu ma jecli hard work shaqada adag every year sanad walba I enter waxaan galaa for the garden competition too tartan beereedka sidoo kale sanad walba waan galaa and I always anigu had iyo jeerna win waxaan ku guulaystaa a little prize abaalmarin yar ayaan ku guulaystaa oo for ugu guulaystaa the worst garden beerta ugu xun in the town ee magaalada ku taal. Horaan usii soconaynaa bay ila tahay comparism adjective-ka hal mar soo sheegaya Joe Sanders has the most beautiful garden in our town most ayaa ah comparism adjective waana non scale comparism adjective-ka wuxuu u qaybsamaa scale iyo non scale scale-ka waa midka la miisaami karo non scale-ka waa midkan la miisaami karin haddaba beautiful ayaa ah non scale most ayaana suurageliyay in scale ahaan loo saaro nearly everybody interest for the nicest garden competition ereygaasi jumladaasi nicest ayaa ah waa comparism adjective scale way nicer nicest way each year but Joe wins every time Bill Frith's garden is larger than Joe's jumladaasi larger soo qabso waa comparism adjective large ayay ka timaaday larger largest ayay noqonaysaa Bill walks harder than Joe and grows more flowers and vegetables maxaa meesha ku qoran
مور مور أيها كان باريزم أجكتيف كماشا لغير رادين أيو but to whisk grows more flowers هذا هو أجكتيف أجكتيف معنيه مرنا وحي نقوم كرت هذه لا بعض indefinite adjective لكن comparison ويا هذا but Joe's garden is more interesting he has made deer paths and has built a wooden bridge over a pool I like gardens too but I do not like had where had what comparison adjective had harder hardest way adak ka adak ugu adak had harder hardest hardest scale way wuxuu yiri every year I enter for the garden competition too too ayaba ah. Comparison adjective and I always win a little prize for the worst garden in the town in the town worst way ka gudub comprehension braces fahan gaaban and composition iyo curis comprehension waxa weeye fahan prices waxa weeye gaaban and composition iyo curis weeye ama alifaat ama waxaad adigu curiso oo aad alifto comprehension braces and composition fahan gaaban iyo curis weeye maraan kugu dayn doono waa ay jidhaa ama ay jiri doontaaba su'aalaha noocan laakiin oo mid iyo wax la mid aan ku sheegayo laakiin waxaan rabaa inaan qaangaartid waayo awrka isagoon qaangaarin macnihii safar dheer oo macnihii reerka laguma rari karo safar marka dheer reerka uu macnihii geedi dheer gelayo ama duulaan la aadayo neef qaangaaray baa duulaanka lagu duulaan tagaa ma ogtahay neefka geela ah iyo wixii la midka marka comprehension price and composition geela keliya lama rarto xoolaha dadka qaar ayaa rarta ma arkaysa dibiyada ama looda qaar baa rarta ariga xataa biyo kusoo dhaansada dameeraha ka reebin maroodiga dad baa isticmaala comprehension price and composition fahan gaaban iyo curis answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than inaan ka badnayn 45 words shan iyo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab maanta haddee waabana loo soo jubiyey alaabta ma rabtaa raqiis ma qabtaa qaali ahaa awal waxaana loo diri jiray shan iyo konton ilaa iyo konton baana loo diri jiray maantase waxay taagan tahay 45 haatan shan iyo afartan macnaheedu waa maxay marka macnaheegu waxa weeye koob iyo afartan baa la qaadan karaa weeye laba iyo afartan baa la qaadan karaa erayada saddex iyo afartan afar iyo afartan ilaa iyo shan iyo afartan haddaad keensato weeye laakiin afartan ha ka hoos marin weeye micnuhu saa u garo marka answer ka jawaab these questions su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 45 words afartan iyo shan eray ama shan iyo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab kow who has yaa iska leh the best garden beerta ugu fiican in town ee magaalo ku taallo yaa iska leh haddii meesha tan town ah the town la dhihi lahaa waxay noqon lahayd magaalada yaa iska leh beerta ugu fiican ee magaalada ku taal laakiin hadda waxa weeye article male meesha who has kuma ayaa iska leh who has yaa leh the best garden beerta ugu wanaagsan in town magaalada mararka qaar hadda haddii kali ay tahay article a baa xaq u lahaa laakiin eeda waa laga tegi karaa weyn mararka qaar saasuu ku barayaa buugga aadna aragtaa waxaan leenahay Joe Sanders ninka la leeyahay Joe Sanders ayaa haas wuxuu leeyahay the most beautiful garden beerta ugu qurxoon ama the best garden beerta ugu wanaagsan in town ee magaalada ku taalla Joe Sanders baa iskale weeye jawaabta waxaan leenahay Joe Sanders ayaa haas waxa uu iska leeyahay the best garden beerta ugu wanaagsan in town magaalada ku taal labo what does he muxuu isagu win uu ku guuleystaa each year sanad walba muxuu ku guuleystaa ninkaas isaga ah sanad walba muxuu ku guuleystaa
waxaan leenahay haweenis wuxuu ku guuleystaa for the most beautiful garden, beerta beer ugu wanaagsan in our town ee magaaladeena ku taalla ayuu ku guuleystaa isagu. Haweenis waa uu guuleystaa. Muxuu ku guuleystaa? For the most beautiful garden in the town. Macni beerta beerta ugu qurxoon ee magaaladeena ku taalla ayuu ku guuleystaa. Saddex. Who else kuma kale ayaa yaa kaloo has leh a fine garden, yaa kaloo beer wanaagsan leh. Who else? Else waa kale weeye, other bay lamid tahay. Who else has, yaa kaloo leh a fine garden, beer wanaagsan yaa kaloo leh. Waxaan leenahay Bill Frith ayaa has wuxuu leeyahay a fine garden, beer wanaagsan isaga ayaa leh. Bill Frith has a fine garden. Saas wey jawaabta. Four. Is juice better? Is juice miyay juutiisu better ay tahay mid wanaagsan oo aad macnihii xoogaa wanaagsan or not, mise macnihii midda juu miyaa ka wanaagsan weeye tan Bill Frith or not, mise maya? Is juice miyay tanjuu maxaa laga jeedaa marka beer baa laga hadlayay, miyay beerta juu better ay ka fiican tahay ama ay fiican tahay or not, mise maya? Ka fiican tahay maana ay wanaagsan tahay weeye, waayo ka fiican tahay hadday noqon lahayd waxaa imaan lahaa than is, waxay noqon lahayd is juu is better than juu, miyay ka fiican tahay tiisu, saas weeye. Marka hadda laakiin waxa weeye macnawiyan is juus miyay midda juu ama beerta juu better ay fiican tahay or not, mise ma wanaagsana? Jawaabtu waxaan leenahay juus juu tiisu is better, way fiican tahay. Juus juu tiisu xataa haddaan doonno is the best ayaa ugu wanaagsan, waa dhihi karnaa. Shan. Is the writer's garden, miyuu ninka qoraha ahay beertiisu beautiful ay qurxoon tahay or mise is it terrible, mise waa mid iyadu laga fiican yahay oo xun? Is the writer's garden, miyay beerta qoraagu beautiful ay qurxoon tahay or is it terrible, mise waa wax laga wanaagsan yahay? Waxaan leenahay the writer's garden, beerta qoruhu is terrible, waa mid laga wanaagsan yahay, waa mid aad u xun. The writer's garden, qoraha beertiisu is terrible, waa mid aad looga fiican yahay. Lix. What does he always, muxuu isagu mar walba win uu ku guuleystaa a prize for, waa qoraha laga hadlaya hadda. Jumladda ka horreysa waa maxay? Qoryaa laga hadlaya, hiyaa la soo qaata marka. What does he always, muxuu isagu qoruhu win uu ugu guuleystaa a prize for, macni abaalmarin ahaan muxuu ugu guuleystaa mar walba? Waxaan leenahay he isagu always had iyo goor winis wuxuu ku guuleystaa a prize for, macni abaalmarin ahaan ayuu ugu guuleystaa for the worst garden, beerta beer ugu xun in town ee magaalada ku taalla. He isagu always had iyo goor winis uu guuleystaa oo a prize abaalmarin ayuu for ugu guuleystaa the worst garden, beerta beer ugu xun. Key structures furayaasha dhismooyinka, key structures furayaasha dhismooyinka weeye. The best and the worst. Waka comparison adjective-ki ayaa haddana lagu balbalaarinaya. The best waxa weeye ugu wanaagsan and the worst ugu xun waa lagu soo celiyay. I want, anigu waxaan doonayaa to tell you, inaan kuu sheego something, waxbaan doonayaa inaan kuu sheego about, ku saabsan waxaasi three girls, saddex gabdhood. In saddexdaas gabdhoodoo jooga our class, fasalkeena ku jira, ayaan doonayaa inaan wax kaaga sheego. I want to, waxaan doonayaa tell you, inaan kuu sheego something, waxbaan doonayaa inaan about kaaga sheego three girls, saddex gabdhood oo in our class, fasalkeena ku jira, ama madrasad ama fasalkeena ku jira. The girls, gabdhuhu, the girls weeye apostrophe-ka gadaaluu maray. Girls names, magacyada gabdhuhu aar waxa weeyaan ama waxay kala yihiin Mary, midi Mary baa la yidhahdaa, Jan, midi Jan baa la yidhahdaa, and Betty,
midina biti baa la yidhahdaa. Betty ama biti u akhri sidaad doontid waa magac weeye. Waxaa lagu yidhahdaa gaalis neymis magacyada gabdhuhu aar waxay kaliyiin ama waxa weeyaan. Hee, maxay yihiin? Midi waa Mary, midi waa Jan, midina waa Betty. Riir akhri baa lagu yidhahdaa these sentences. Jumladahan akhri carefully, si taxaddar leh u akhri. Read, akhri these sentences, jumladaha kan carefully, si taxaddar leh u akhri baa lagu yidhahdaa. Comparison adjective-ka ayaa lagu barayaa sida macnihii kan scale-ka ah oo la miisaami karo loo miisaamo. Adigu ma waxaad taqaanaa sonkorta iyo burka iyo bariiska kaliya in miisaan la saaro? Ereyadana hadallada ama ficiladana miisaan baa la saaraa af-Ingiriisiga. Ereyadaa miisaan la saaraa sifooyinka. Sidaas darteed sifo sida loo miisaamayaan fiirinayna haddii Ilaahayga awoodda leh uusan maya dhihin. Mary gabadha la yidhaahdo is waxa weeye tall. Mary waa mid dheer. Mary waa ay dheedahay. Waxaan u malaynayaa horaantii markaan sharaxaad diibayay tall isticmaalkiisa iyo long waan ka dardaarmay. Oo waxaan idhi tall waxaa loo isticmaalaa dheeraanta bani aadamka markuu sidaa u dheer yahay sida iyo geedaha iyo wixii la mid ah. Laakiin looma isticmaalo dheeraanta ma arkaysay tall looma isticmaalo midda jidadka iyo sanooyinka. Sidoo kale longana looma isticmaalo dheeraanta bani aadamka ama geedaha, laakiin cimriga iyo jidadka iyo wixii lamida long yaa loo isticmaalaa. Marka waxaan leenahay ha isku dhihin baan ku niri hooyaday waa ay dheer tahay Ingiriis ku dheh haddii lagu dhaho my mother is long ha dhihin. My mother is tall hooyaday saasay u dheer tahay dheh. Oo macnihii sida geedka koray u dheer tahay dheh. Laakiin haddaad tiraahdo my mother is long hooyaday waxaa weeye waxay u dheedahay sida tan weeye sida jidkay u dheer tahay. Haddii xaalkaasna xaal aan ka jawaabi karo maan hadda. Aflagaadaas ay noqonaysaa marka. Mary gabadha la yidhaahdo stall waa gabadh dheer ama waa qof dheer. Bad laakiinse Jan, Jan ayaa stoller, Jan ayaa ka dheer. Fiiri. Tall bay ahay, toller baa lagu barayaa ka dheer. Tall waa dheeraan, toller ka dheer. Jan gabadha la yidhaahdo stoller dan waxa ay ka dheer tahay Mary. Jeenna waxa ay ka dheer tahay ba Mary bay ka dheer tahay. Biti gabadha la yidhaahdo is very tall. Bitina aad bay u dheer tahay. Biti aad bay u dheedahay weeye. She is iyadu the tallest girl waa gabadha ugu dheer in the class ee fasalka ku jidha. U fiirso. Mary gabadha la leeyahay is tall. Mary waa gabadh dheer. Mary waa gabadh dheer baa lagu yidhi. But laakiinse Jan is taller. Jan ayaa ka dheer. Jan is taller than. Jan waxa ay ka dheedahay Mary. Mary bay ka dheedahay. Biti gabadha la yidhaahdo is very tall aad bay u dheedahay. She is the tallest girl waa gabadha ugu dheer in the class fasalka. Maxaad baratay? Tall, dheer, taller ka dheer, tallest ugu dheer lagu baray. Jan's handwriting. Gacan qoraalka Jan ama qoraalka gacanta ee Jan is bad. Waa mid xun baa lagu yiri. Bad laakiinse Mary, Mary's laakiin Mary keeda ama Mary gacan ku qoraalkeeda is worse. Ayaa ka xun. Ayaa xun. Betty's handwriting. Gacan qoraalka Betty ayaa is very bad. Waa mid aad u xun isaguna. It's the worst handwriting. Waa gacan ku qoraalkii ugu xumaa I have ever seen ee weligay aan isha saaray ama indhaha aan ka qaaday ama aan arkay weeye ama aan dhugtay. Aan ku celiyo jumladaas. Jan's handwriting is bad. Farta Jan ama qoraalka Jan waa mid xun. But Mary's is worse. Kan Mary ayaa ka xun. Betty's handwriting. Gacan qoraalka Betty is very bad. Waa mid aad u xun. It's the worst. It is waxa weeyaan the worst handwriting. Waa gacan qoraalkii ugu xumaa I have ever seen. Aan weligay arkay. The three girls saddexda gabdhood collect waxay soo ururiyaan photos of film. Photos waxay soo urursadaan sawiraan ama sawiro of film stars ee xidigyada filimaanta. Mary gabadha la yidhaahdo hasn't malahan many photos
macnihiisa waraan fara badan ma haysato badlaakiisa jaan jaan ayaa haas waxay haysataa moor kuwa aad u badan maxaan baranay many inay noqonayso comparisonkeeda moor jaan jaan gabadha la leeyahay haas waxay leedahay more photos fotooyin fara badan dan ee ka badan mary mary intay haysato kuwa ka badan bay haysataa jaan has more photos than mary jaan waxay haysataa sawirro ka badan inta ay mary haysato betty betty qof kale leeyahay gabadha la leeyahay haas waxay leedahay very many kuwa aad u badan bay leedahay she has waxay haysataa the most kuwa ugu badan iyada haysataa marka many waa badan more ka badan most ugu badan aan baranay comparisonka okay Mary's collection isku dardarka ama ururiska ama collectionka ama federationka Mary of photos ee sawiraanta ah is not very good at ma wanaagsana Jan is better Jan kuweedi ayaa is better aad u wanaagsan ama ka wanaagsan Betty's collection Betty kuweedi ama isku dardarkeeda oo macnihi sawiraanta ah is the best ayaa ah kuwa ugu wanaagsan good better best aan baranay last week isticmaalkii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay the three girls saddexda gabdhood both waxay soo iibsadeen expensive dresses labisyo qaali ah ayay soo iibsadeen expensive waa qaali dresses waa labisyo ama af soomaaliga labisyo jamac kuma qurxoone labisaan u daynaynaa marka last week toddobaadkii lasoo dhaafay the three girls saddexda gabdhood both waxay soo iibsadeen expensive dresses labis qaali bay soo iibsadeen Betty's dress labiska Betty was more expensive aad buu qaali dan uga ahaa Janis midka Jan waa uu ka qaalisanaa Mary's Mary labiskeedu was more expensive than Mary labiskeedana waa uu ka qaalisanaa Betty's midka Betty Betty's dress labiska Betty ayaa was the most expensive ahaa midka ugu qaalisan waxaa lagu barayaa nan iskaylka marka la sameynayo in macnihi loo soo qaato mid wax iskayl ka dhiga tusaale ahaan expensive waa qaali lama dhihi karo expensive expenser expensive sis lama dhihi karo laakiin waxaa loo soo qaadanayaa most baa loo soo qaadanayaa ama more exercise slightly shaqaa kuu imaato marka waxaa leedahay how do they compare sidee baad isu barbardhigaysaa sidee la isu barbardhigaa these questions su'aalahan are about waxay ku saabsan yihiin Mary, Jan, and Betty. Saddexdii gabdhood bay ku saabsan. Answer ka jawaab each question su'aal kasta with waxaad kaga jawaabtay a complete sentence jumlad dhamaystiran. Anu mid baan ka jawaabaya oo ku akhrinaya sababtita qalin ma haysta hadda iyo warqad. How does sidee ayaa Mary's handwriting sidee baa qoraalka macnihi gacan qoraalka Mary compare loo barbardhigi karaa Janis midka Jan? Iskaaga waxaad dhigi kartaa Mary's handwriting qoraalka macnihi Mary waxaad dhihi kartaa qoraalka Mary is good waa uu fiican yahay waxaad dhihi kartaa Mary keedu is better waa mid ka fiican than Janis than waa mid ka fiican Janis midka Jan laakiin saddex gabdhood haddii lagu dhahay biti keeda ayaa is the best ugu wanaagsan saasaa macnihi comparisonka aa u dhisaysaa macnihi waxaa leedahay heblaayo qoraalkeeda gacan qoraalkeedu wanaagsan yahay laakiin heblaaya ka fiican heblaaya ugu fiican saa u garo howdaa sidee ayaa Betty's handwriting sidee baa gacan qoraalka Betty compare loo barbardhigaa with Mary's kan Mary and Janis iyo midka Jan howdaa sidee ayaa Betty's dress sidee baa labiska Betty compare loo barbardhigi karaa with Janis midka Jan haddaad doonto qormada siday tahay aad uga jawaabi kartaa haddaad doontidna adiga maskaxdaada ayaad wax ku dhisi kartaa waxaa loo socdaana inaad maskaxdaada wax ka dhisto waa heblaayo labiskeedu heblaayo ka fiicayakeedii heblaayakeedii ayaa kaa ka wanaagsan heblaaya ugu labis qurxoon saasaa laga rabaa fahamka ayaa qaali ah howdaa sideebaa Mary's dress sideebaa labiska Mary compare loo barbardhigaa with
Janis and Bitis sidee baa labiska Mary Jan iyo Bitty keedi loo barbardhigaa soo rog ama soo gadi warqadda baga B in the passage qormada the best and the worst ugu fiican ee uguna xun there are waxaa jira 7 comparisons qormadaas iyada 7 comparison ayaa ka jira can you find them soo heli kartaa oo soo qaban kartaa 10 kii lagu siiyayba waxaa ku jiray baa lagu yiri 7 comparison ama 10 ka soo socdaba oo layliga hadda lagu diraayo 7 comparison ayaa ku jira ee soo qaban kartaa waa ka wada shaqeynayna hadii rabbiga awood leh uusan maya oran in the passage qormada the best and the worst qormada ah the best and the worst ciwaankeedu yahay there are waxaa ka jira 7 comparisons 7 isbarbardhig baa yaala naxwaa loo yaqaan comparison adjective oo 7 ayaa ku jira lagu yiri ha ku jiree can you adigu find them soo qaban kartaa ha waa soo qaban karnaa waa soo qaban karnaa waxba nagu ma ahan idam alle C. Give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxan of the words erayada in brackets ee qoysanka ku jira sida saxan samee and make samee baa lagu yiri other necessary changes isbeddello kale oo lagama maarmaana waa inaad samaysaa waxba maqan ama sida ay yihiin waa inaad isbeddel aad keentaa baa lagu yiri waa casharkii dib lagugu soo celiyay faham 7 kan baarisamaana ku jira lagu lagu sheegay waayo buuggan casharadiisu waa ay tirsan yihiin erayada ku jira naxwaha ku jira wax walba Give C value the correct form qaabka saxan C of the words ee erayada in brackets ee qoysanka ku jira and make some value other necessary changes isbeddello kale oo lagama maarmaan ah adigu samee do not refer dibha ugu laabanin value to the passage qormada dibha u eegin until ilaa iyo finish ilaa adigu aad dhameysid the exercise ilaa layliga aad dhameysid qormada eegin ha fiirinin ha qishin ko Joe Sanders ninka la leeyahay haas wuxuu leeyahay beautiful garden beer qurux badan has the beautiful garden ma isqabataa okay comparison aan laga rabaa Joe Sanders ninka la yiraahdo haas wuxuu leeyahay the most beautiful mashas most aan keenayna haas wuxuu leeyahay the most beautiful garden beerta ugu qurux badan buu leeyahay markaasi maxaan keenay comparison hal xabaan keenay waa tirsanayna buuga inuu been noo sheegayo qoraha inaan anaga macnii warkiisa aan rumaysanayno waxaan ku kala ogaan karnaa 7 comparison ku jiro yiri qorbada soo socota 7daasi koow mid aan helnay most comparison way Joe Sanders ninka la yiraahdo haas wuxuu leeyahay the most beautiful beerta ugu qurxoon ee garden in our town ee magaaladeena uu ku leeyahay hal comparison aan haysana nearly the one everybody qof walba ayaa interest for wuxuu u galaa the nice garden competition beer ugu qurxo nice ya comparison way waa inaan ka dhigna nicest layligana loo diray ugu wanaagsan ayuu leeyahay way labo waa comparison nice xaqiiqatan ma day nice waxay ka nice waxa way nice saasay nice ku tahay comparison ka marka la saarayo nice nicer nicest way nice wanaagsan nicer ka wanaagsan nicest ugu wanaagsan way saswey labo comparison man ka ina qoruhu haas wuxuu leeyahay nicest garden competition beerta ugu qurxoon buu leeyahay each year sanad walba bad lakiise ha nicest garden wuxuu galaa weeye waa qaldamay nearly dhawaan everybody qof walba ayaa interest for wuxuu galaa the nicest garden competition tartan beeradka kan ugu wanaagsan each year sanad walba bad lakiise joe winis Joe waa uu guuleystaa every time sanad walba isaga guuleysta Bill Frith's garden beerta Bill Frith is large juice ha way ka ballaaran tahay large juice waa inaan horta comparison ka dhignaa kaasi waaba yahay waa inaan biisan saarna large waa horta comparison ka saddexaad qabso aan qormada ku arkayno large ballaaran weey waxay noqonaysaa larger ka ballaaran largest ugu ballaaran hadaba waa inaan keenna wixii suuragalin lahaa Joe Tisi waxa Bill Frith sababi kara jumlad ahaan inay kaga ballaaran tahay dan waa inaan keenaa larger than waa ay ka ballaaran tahay marka dan iyo than ayaan la isku qaldin ingiriisiga taasi waa faa'iideysi kale dan waxa weeye ka weeye comparison kaan ay la shaqeynaysa laakiin hadii la yiraado then waa T H E N way qoraalkeedu
waxa weeye kadib weeye after bay la mid tahay. Marka waxaan leenahay Bill Frith is garden beerta Bill Frith is larger than waa ay ka ballaadhan tahay Joe Smith beerta Joe. Meeqa kambaariisa mana haysana hadda? Saddexa mise afar? Afaran filaya haddaana khaldanayn. Waayo waxaan hore u soo qaadanay mosti kow haye nicest labo maxaa kale kana saddexa large. Okay, Bill ninka la yiraahdo works wuu shaqeeyaa hard si adag. Comparisonka afraad waa kanaa harder baan ka dhigaynaa. Waayo head harder hardest way head adag harder ka adag hardest ugu adag then waa inaan keenaa marka comparisonka. Bill works harder than Joe. Bill waa uu ka shaqe adag yahay Joe and grows wuxuuna ku beeraa many flowers ubaxyo fara badan. Flowers ubaxyada many lama sii karo, more la siiyaa, more flowers aan leena ubaxyo badan. Inkastoo xataa many haddii si kale haddii loo dhigo comparison ahaanba many many more most way markaas many badan more ka badan most ugu badan xoogaa ubaxyo badan weeye. Wuxuu ku beeraa more flowers ubaxyo fara badan comparisonka shanaad many waa and vegetables iyo khudaar bad laakiinse Joe's garden beerta Joe is interesting is more interesting aad bay xiiso u leedahay more. More iyadu waxay ka timaaday many most lix. He has isagu made wuxuu u sameeyey niyad baatis jidad kanaalo qalqalooca and has built wuxuu u dhisay a wooden bridge buundo alwaaxa over a pool uu uga dul dhisay waaskada ama barak. I like anigu waan jeclahay gardens too beeraha sidaan oo kale but like I do not like anigu ma jecli hard work shaqada adag. Every year sanad walba I enter waan galaa for the garden competition too tartan beeraadka sidoo kale waan galaa afwan and I always had a garden win waxaan ku guuleystay a little prize hadiyadda abaalmarinta ugu liidata ayaan for ugu guuleystaa abaalmarin yar baan ugu guuleystaa the bad garden beerta xun the worst way ugu xun bad worst way bad xun worst ka xun worst ugu xun bad ayay ka timaadaa asalka worst ugu xun bad xun worst ka xun worst ugu xun in our town ee magaaladeena ku taala. D but dig baa lagu yiri in of or in erayada of ama in dig baa lagu yiri co which is waake the longest river wabiga ugu dheer fiiri dheeraantii haddaayeen kasoo hadlayay dheer waa comparison adjectives long bay ka timaada dheer longer ka dheer longest ugu dheer. Marka of maan gelinaa mise in waake wabiga ugu dheer adduunka markaan rabno in baan gelinaynaa which is waake the longest river wabiga ugu dheer in the world adduunka labo. This is kani waxa weeye the finest picture waa sawirkii ugu fiicnaa them all ee iyaga dhammaan. Marka ma of baan gelinaynaa mise in maxaa ku haboon of lahanshakeen possessive preposition. This is kani waxa weeye the finest picture sawirka ugu wanaagsan of them ee iyagu leeyihiin all dhammaantood saddex. This radio raadiyahan is the most expensive waa midka ugu qaalisan haye all the ones in the shop dhammaan midka dukaamada ku jira in maan gelinaynaa mise of aan geli karnaa. This radio raadiyahan is the most expensive waa midka ugu qaalisan of all ee dhammaan the ones kuwa in the shop dukaanka ku jira ah. He is isagu the best boxer waa feeryahanka ugu wanaagsan of our town maan leenahay magaaladeenna mise in our town magaaladeenna in baan gelinayna in our town. Special difficult waxyaabaha qaaska adag everybody qof kasta everybody everyone qof kasta everybody qof kasta everything wax kasta everybody qof walba interest waa uu galaa for the nicest garden competition tartan beeraadka ugu wanaagsan. Everybody everybody everyone iyo everybody waa grammarkii adjective weeye sifo hadda qof walba ayaa gala. Waxaan markana la barayaa everyone iyo everybody iyo everything everyone mid kasta everybody mid kasta everything wax kasta everybody qof walba ayaa interest gala for the nicest garden competition. Erayadaasana la barayaa iska daba dhow dhow.
ريد أقري بالجوردي سنتنسز جملة دهن. Everything وح كستا is ready وضيار وشي. Every body قفل بقية has come قفل بقية مادي. Everyone قفل بلايك يسوي جعلي هاي آيس كريم جلاتة ده أيو جعلي هاي جلاتة وأفتلياني هدانا خلدنين مركب أفصال مالي جمحون غنية برف لمعي أيوة exercise ليلي تيب توب وكو قلدي ربا أفصال مالي تيب توب وحوية أف أجنبي واي أف قلاد واي تيب توب choose دورة اللي قولي the correct form is قاب كسا عن دورة the following is The following sentences جملة ده صوص عدا قاب كسحان الدورة. Everybody قفل بقى يا. Believe ميان لنا مس believe is ايان لنا هاي. قفل بقى يا رميسن بالغ ربا. He will win انو قولي سن دون. Simple present tense hour صو حصوصو. مركي affirmative تاي singular كلغة محالو قدري يي SMES مدى S تودا تقاعدة هده. Everybody قفل بقى يا believe is بانو لنا ايان رميسن He will win inu guleysan doono. Labo. I had anigu waan maqlay. I had. I hit. Anigu waan maqlay. Had na waldi kara. A noise. Sanqad ama shankar baan maqlay. And went waxaan aaday downstairs. Jaranjarta hoose. Dabaqa wuxu. I found waxaan helay. Ama aan ogaaday. That everything in wax walbaahu. War ama was. A ahayen in order. Kuwa hagaagsan. On nidaamsan marka everything ma waxaan siinayna war ama was aan leenahay waa kali wixii kali ah was simple past la siinaya everyone qof walba ayaa tries keen qaadana isku dayo weey qof walba wuxuu isku dayaa to aan inuu kasbado more wax badan inuu kasbado qof walba isku dayaa aan workless shaqalaan uu noqdo iska fariisto qof walba inuu hanti badan helo iska fariisto simple present xusuusade tries aan qaadanayna Everyone قف والبا ايه ترايس اسكود دا يتو اين انو كس بدا مور ان بدا اما وح بدا انو واقلس شاقادنا او كفريست انتر قلي بالقور افري انتر بحاوي قليد وي انتر ان برانا اينا وي Everybody قف والبا ايه انتر اس فار وحو قلا دا كمبتيشن ترتنكا رير اقري دي سنتنسيس جملة دان Everyone قف والبا استود اب وحو كو استاغي وين غورتي He entered u isagu galay the room qolka. Stood standing bay ka timaaday waa irregular verb. Everyone qof walba ayaa stood up istaagay when Gorty he entered u galay the room qolka. Gelitaanka ayaa ah enter. Did you enter adigu for ma u gashaa? Did you ma u gashay way? Did you enter ma gashay way? For ma u gashay u bay ka dhigantahay forta markaas. Dan sheega way. Did you enter for ma u gashay this examination? Imtixaan kan ma gashay. The light is nalalku ama laydarku. Went out waa ay dameen ama waa ay tageenba. Just as isla markii we entered aanu galnay the cinema. Shaleemada. Ama meesha aflaanta laga daawado. Ilaan filin xitaa ajnabi ah aflaan aan leen af Soomaaliga. Meesha aflaanta laga daawado. Markaanu galnay. Isla markiiba. نالكي باتري How many people إمسا دادا أيا have entered غالي for the race ترتنك إمسا غالي أو دادا أهان كون نغضا قرمدان Have enter وغاليت أريغا enter بالغو باريا ووحلا نح غالو Everybody قف والبا أيا enters for وحو او غالا أما او غالا The competition ترتنك Read أقري بالغوري These sentences جملة دهان أقري Everybody قف والبا أيها Everybody قف والبا ماي Everyone why Everyone قف كستا أيها Stood up استاغي When Gorty He entered و إساغو غالي The room قول كماركو غالي قف والبا أيها استاغي مارك استود وحي كاتي مادي استاندي إرغاس استود وفعل وحانا وكي مادي irregular verb أسل كيسو الرغولر فاب ماهن فعل توسن ماهن استاندي باس تيجي دو حين نقونيسا مركا استود باس تبار سيبيل رب كانو حين نقونيسا استود هدهين استاندي استود استودد هدهين قصب ماهن ماشا
everyone qof walba ayaa stood up istaagay when goortii he entered isagu u galay the room qolka markuu galay qof walba istaagay mid kastaa istaagay did you adigu enter for ma gashay this competition tartankan ma gashay did you adigu enter for adigu ma gashay hey this competition this examination and ila imtixaankan examination wa imtixaan imtixaanka weeye the light sliderka ama nalalku went out wa ay damin went goob ay ka timaaday go out damin weeye banaan aadid noo noqonaysa macnaheen layrarkiibaa banaanka aaday layr ma asagaa lugale waa maya waa u dame weeye the lights nalalkii ayaa went out nalalkiibaa damay just as isla markii we entered anagu aanu galnay the cinema shaleemada ama meesha aflaanta lagu daawado how many people imisa dad ayaa intee in la eg oo dad ah ayaa have entered ayaa for galay the race tartanka race waxa weeye baratan weeye ama tartan race asalkiisu waxa uu ka yimaaday competition uu ka yimaaday race competition contest ereyadaasi waa isku mid waa tartan exercise lately but dhig baa lagu yiri in the word erayga dhig for erayga for dhig where necessary halka laga maarmaanka u ah ama macnihii halka aan looga maarmin dhig baa lagu yiri for haddii laga maarmanaha dhigin waa adiga hawl kuu taalla iyo howlaha maraakiibta but dhig baa lagu yiri in the word but dhig in dhex dhig the word erayga for erayga for dhig baa lagu yiri dhex dhig weer halka necessary oo lagaba maarmaanka u ah dhig ama halka aan macanihii looga maarmin dhig cow he is isagu very ill aad buu u jiran yahay aad buu u xanuunsan yahay xumad baa haysa ill waxa weeye xanuunsan weeye xanuun ma ahan xanuunka wuxuu noqonayaa illness buu noqonayaa jirada laakiin il waxa weeye sife xanuunsan weeye ama jiran xumaysan hiis isagu very ill aad buu u xanuunsan yahay no one qofina is allowed qofina looma ogolaado to enter inuu galo xaggee to enter inuu galo for his room aan leenahay mise sidiisaan u daynaynaa ma ka maarannaa mise kama maaranno for hadda jumladda dhegayso he is very ill isagu aad buu u jiran yahay baa lagu yidhi aad buu u xanuunsan yahay no one qofna is allowed qofna looma ogolaado to enter inuu galo his room qolkiisi marka waxaan leenahay for waa geli karnaa hadda waxaana af soomaaliga aan macnihii kaga dhalin karaa in for loo baahan yahay fiiri aan ku celiyo he is very ill isaga aad buu u jiran yahay no one qofina is allowed qofina looma ogolaado to enter for inuu u galo fiiri inuu u galo forta markaas u bay ka taagan tahay waa dansheege meeleeyo dansheege ah weeye qofina looma ogola inuu u galo his room qolkiisa waayo haddii la dhiilaa qofina looma ogola inuu galo qolka isaga looma gelin laakiin qofina looma ogola inuu u galo weeye ilaan qofkaasaa loo gelayaa ilaan qof xanuunsan baa jiifa qolka loo gelayaa for waa inay timaadaa labo will you adigu enter ma geli doontaa this week's crossword competition ee tartanka eray isdhaadhaafka ama eray isdhaafinta ee sitimaanka kan ma geli doontaa cross waxa weeye isdhaaf weeye weedhna waa eray marka waa hal xiraale waxyaabahan ma arkayse erayada la buuxbuuxiyo weeye erayada la isdhaadhaafiyo la isku aadaadiyo marka crossword competition waa imtixaan magac leh waa imtixaanka erayada la isdhaadhaafiyo oo isdhaadhaafsan oo la rabo in la toostoosiyo ee halkay tahay la keeno halka iyo wixii la mid ah will you enter for why marka ma gelaysaa
This week's crowd word competition. Tartanka eray dhaaf eray tartanka eray sixitaanka is macnihi eray isdhaafsan erayada isdhaafsan ama eray isdhaafka istimaankan ama todobaadkan. How many athletes imisa gymnastic yahan athlete waxa way ragga gymnasticada sameeyo waa ama rag yaan dhina dumarka xataa gymnasticada way sameeyaan. Gymnastic waxa way ragga macnihi sameeya BT da oo kale waxa BT waa orday gymnastic waxa la yiraahdaa jimicsiga Soomaaliga. Many athletes jimicsi yahana fara badan ama gymnastic yahana fara badan. Gymnastic waa afqalad laakiin jimicsi yahana fara badan weey. Many athletes haddaan sii jilciyo jimicsiga waxa weey dadka lagu hodo intay kor u qaadaan derbiga saara oo ma arkayse meelaha ka booda oo sida military markuu tababaranayo oo kale sameeyo weeye dhoolatusyada xataa soo bandhiga marka xafladaha dawliga ay jireen. Many athletes jimicsiyahana fara badan ayaa have entered waxa ay galeen the Olympic Games ciyaaraha olombikada this year sanadkan form ma qaadanayna mise waa ka tagayna. Many athletes jimicsiyahana fara badan ayaa have entered for aan leenahay waxba lagaba tagay meesha aan u malaynaya. No one qofina saw ma uusan arkin the thief tuuga qofina ma arkin when gorti he entered uu galay the building dhismaha tuuga dhismaha ma dambu u galay waan iska day karnaa hadaan rabno hadda. No one qofina saw ma uusan arkin the thief tuuga when gorti he entered uu galay the building dhismaha shaygu u gala lama hayo marka sidaa tarteed iska day karna no problem. No one qofina hey so qofina ma uusan arag the thief tuuga qofna ma arkin when gorti he entered uu galay the building dhismaha shan. I have anigu entered waxaan galay xageen gala anigu the examination imtixaanka waa aan galay badlakiisa I don't want ma doonayo to take it inaan qaato for waa gelgelinayna hadda. I anigu have entered for waxaan galay weeye maxaan galay the examination imtixaanka waa aan galay badlakiisa aan gale anoo galay I don't want ma doonayo to take it inaan imtixaanka qaato ama aan ka shaqeeyo. Meeshan laba jumladood oo is saaran oo midi ay tahay past wax tagay midina ay tahay present waxay ku tusaysaa midi ay tahay perfect aan dhihi lahaa oo wax yar ka hor wixii dhacay baa perfect loo isticmaalaa. Waxay ku tusaysaa qof isla fasalka hadda fadhiyaba fasalkii uu soo galay wax yar ka hor qof buu la hadlayaa wuxuu leeyahay anigu imtixaanka waan soo galay oo macnihii waa soo fariistay weeye kursiga imtixaanka fasalka lagu qaadayo laakiinse ma doonayo inaan haddana waxba qoro ama aan waxba ka shaqeeyo sidaa weeye. Marka I don't want waa simple present tense, tenniska labaad ingiriiska weeye oo negative diidma ah negative weeye. Waxaadna ku garan kartaa don't iyo meesha waxaa taalla want oo ficilkii infinitive ah dontina waxaa laga soo gaabiyey do not ha ku wareerin saa u garo. I have anigu entered waa aan galay maxaan galay for the examination imtixaanka waa aan soo galay but laakiinse I anigu don't want ma doonayo to take it inaan imtixaankaasi qaato ama aan macnihii ka shaqeeyo ma doonayo. Marka casharkeenni sideedaad the worst and the best halkaas ayuu inoogu eg yahay waxaana casharka kan isagoo cd ku duuban buugga kan si lacag la'aan aad ku heli kartaa adduunka shanta qaaradood meel walba aad ka joogtid adoo la soo xidhiidha emailka addresskiisu yahay adam space increase at hotmail.com. naftayda iyo naftaadana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle waayo miskax ku haynta cabsida alle waa
tallaabada koowaad ee ilbaxnimada. Waxaanu nahay col weerar uu daba joogo Firdowse.